isla xafiiska taqaan ahaan ma jecel la kulanka siyaasiinta Soomaalida oo maba aqaano sabab aan ugu muraado la kulankooda waxaan u arkaa dad qaawan oo ay warbaahintu dhar u galiso laakiin farmaajo way iga duwanaa marka aan xaqiiqda ka hadlo madaxdii soo martay dalka oo waxa uu ahaa shakhsi abuuray rajo iyo kalsooni cusub oo Soomaalida ka dhaxdhalatay inkastoo aan anigu hubin in farmaajo wax ka bedeli karo xaalka dalku ku sugan yahay waqtigan haddana waxa xusid mudan in waqtigii uu raisul wasaaraha ahaa uu wax weyn ka qabtay hannaanka dawladeed ee dalka waxa la sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee ku guuleysta inuu si wanaagsan u maamulo dhaqaalaha yar ee dawladda soo gala isla markaana joogteeya mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha dawladda Soomaaliya waxa kale oo farmaajo dadka amaana ay ku amaanaan inuu saaxiib dhow la ahaa ciidamada dalka Soomaaliya isla markaana uu ka warqabay noloshooda waxana uu ku booqan jiray saldhigyada ciidamadu ay deganaayeen iyo sidoo kale furmaha dagaalku ka socday waxa uu dhowr sarkaal xilka uga qaaday eedeymo la xiriira inay isdabamarin ku sameeyeen saadka ciidamada dalka farmaajo waxa la sheegaa inuu ahaa raisul wasaare ugu horeeyay ee ku talagalay inuu xadido kharashka faraha badan ee safarada dibadda uga baxa dawladda kuwa uu ka maarmi waayana waxa uu raacayay diyaaradaha shacabka loogu talagalay waxa la xusuustaa sida uu ka sheekeeyay diyaaradu kula safray shacab ka safray magaalada Muqdisho kuna socday Nairobi waxa uu masuulku goobjoog u ahaa way aragna u ahaa tacadiga iyo silica ay la kulmaan dadka Soomaalida ah ee raaca diyaaradaha ku socda waddanka Kenya ee ka safra dalka Soomaaliya farmaajo waxa sidoo kale uu diiday inuu dego hoteelada qaaliga ah ee lacagta badan lagu bixiyo ee ay degaan madaxda la midka ah saameynta siyaasadeed ee farmaajo uu ku leeyahay shacabka Soomaalida waxay soo ifbaxday markii ay soo baxeen wararkii sheegayay inuu iska casilayo xilka raisul wasaaranimada qiyaastii bishii Juun sanadkii 2012 kadib markii la sheegay inay jirtay faragelin dawladaha shisheeye ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo qaramada midoobay ay ku doonayaan inuu xilka uga tago arinta ugu weyn ee farmaajo lagu aaneeyo ee u sababa inuu xilkaasi ka tago waxa la sheegaa inay tahay amar uu siiyay qaramada midoobay iyo hay'adaha kale oo ahayd inay ku shaqeeyaan magaalada Muqdisho haddii ay ka shaqeynayaan Soomaaliya laakiin aysan suuragal ahaanaynin inay fadhiyaan Nairobi kana shaqeeyaan Soomaaliya shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dibadda ee Soomaalida ah ayaa dareen isku mid ka muujiyay iscasilada farmaajo waxana jiray dad u badnaa dumar oo kaga hortagay garoonka diyaaradaha mar uu ka soo dagay kuwaasi oo ka dalbaday inuusan niyad jabinin annaga shucuurteena iyo damiirkeena iyo jacaylka xukuumadda prime ministerka ka tahay ayaan soo kicisay waxaan nahay haweenkii muqdisho dhalinyaradii askartii cuqaashii maanta magaalada waxaan ka arnaa laba maado in aad ma aragtay baddaan maraakiib la keeno dal kale haddaad noo haysid aadna rartid haddaadan noo hayna dalkeennaan rabnaa iyo xukuumadda adiguwaxaan kaloon kaa rabnaa laba maadaan rabnaa waxaan rabnaa natiijada cid kale oo dhagahayna u furihin ma jirto maanta shacabku ay dhagaysanayaan waxaan kaa rabnaa inaan guryaheennu ku noqonayno iyo inaan shaqadeenna wadanayno waxaan rabnaa waxaan ku seexanno xala maana seexan waxa waaye qalbigaa nalaga dilay indhaha nalaga tuuray dhibaatii basaasa suuqa ay daran gaajadaan maxaan rabnaa waa mahadsantihiin maanta natiijadu waa fiican tahay insha allah waxa uu waa khair si fiican bay ku dhamaan doonaan si kastaba ha ahaatee farmaajo waa iscasilay waxaana uu sheegay inuu u tanaasulay danta dalka laakiin taasi ma ahayn mid raalli gelinaysay kumanaankii shacabka Soomaalida ahaa ee wadaniyadda ku garab istaagay dadka eedeeya farmaajo waxay sheegaan in xilkaasi uu dhaafsaday lacag malaayiin doolara inkastoo warkaasi aanu jirin ilaa iyo hadda cid caddayn karta laakiin waxa hubaala in handadaad iyo hanjabaad joogta ah uu kala kulmay ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya oo uu sheegay inaysan ammaankiisa mas-uul ka ahayn haddii uu isku sii dhajiyo xilka raisul wasaarnimada Soomaaliya waxaa jirta su'aal ay jawaabteedu weli laalan tahay marka laga hadlo waxyaabaha ku qasbay mudane farmaajo inuu iscasilo ma cabsi uu ka qabay shisheeyaha ayuu isku casilay ma dalka ayuu u tanaasulay sida uu sheegay mise sababo kale ayaa jira maxaa dhici lahaa haddii uu farmaajo xilka isku dhajin lahaa isagoo tixgelinaya codsiga shacabka Soomaalida
farmaajo dalka ayuu ka baxay waxana uu dib ugu soo laabtay doorashadii 2012kii si uu uga qayb galo tartanka doorashada si weyn ayay taageerayaashiisu ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho waxayna markana u rajeeyeen guul doorashadii 2012 baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ayuu farmaajo ka sheegay wixii uu dalka u soo qabtay intuu ra'iisul wasaaraha ahaa oo ahaa waqti kooban iyo waxa uu doonayo inuu qabto hadii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya waxa uu sheegay in dhammaan howlihii uu qabtay muddadii yarayd ee uu ra'iisul wasaaraha ahaa ee marka laga hadlo ay ka mid ahaayeen daryeelka ciidamada iyo joogteynta mushaarka shaqaalaha dawladda ay halkoodii ku istaageen markii uu xafiiska ka tagay taasi oo dabcan cambaar ku ahayd madaxweyne Shariif Sheikh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii lagu bedelay farmaajo Cabdiweli Cali Gaas oo labaduba musharaxiinta bariga ka mid ahaa marka doorashadaasi laga hadlo farmaajo ma helin wax u dhow iyo xitaa wax la filayay in shaqsi saameynta intaa le'eg kule Soomaalida gudaheeda uu heli karay sababtuna waxay ahayd in uusan laaluush bixin sida la sheego waxaana codadka uu helay siiyey in yar oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo damcan ku qancay shakhsiyaddiisa iyo khudbadda uu jeediyey laakiin rajada shacabka oo bannaanka baarlamaanka ka bilaabata ayaan intaa ku ekaan ee waxaa haddana ay naawilayeen in mar kale loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka iyaduna riyo ayay noqotay mudane farmaajo kuma nagaan dalka oo dib ayuu ugu laabtay dalka Maraykanka halkaasi uu noloshiisii caadiga ahayd ka watay si la mid a musharaxiinta kale ee waqtiga doorashada uun Soomaaliya lagu arko inta kalena dalalka shisheeye ku nool si kastaba ha ahaatee farmaajo sanadka 2016 wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya billa Soomaaliya wuxuuna dib ugu laabtay caasimadda Muqdisho halkaasi oo dad badan ay ku soo dhaweeyeen laakiin xaqiiqdii doorashada Soomaaliya ma ahan mid ku xiran taageerada shacabka ee waa mid ku xiran taageero shisheeye iyo jaabka xildhibaanada sanadkan waa yar tahay cid buuxin karta dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan in rajada farmaajo ay ku xirnaan lahayd doorasho dadweyne oo ka dhacda dalka Soomaaliya taasi oo dadku ay codkooda dhiibtaan waxaa hubaal ah in tirinta koowaad buu ku qaadi lahaa doorashada dalka laakiin waxay leeyihiin hadda way adag tahay in dareen la mid a kan shacabka oo kale uu ka helo xildhibaanada baarlamaanka oo ay saameyn weyn ku leedahay marka laga hadlo qabyaaladda iyo kooxo abaabulan oo lacag iyo ujeeddo qarsoon dalka kale farmaajo dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan nin edeb badan oo af gaaban xishood badan oo ay soomaalinimadu dhab ka tahay nin waxa uu afkiisa ka sheegayo iyo uurkiisa waxa ku jira ay isku mid yihiin ilaa iyo hadda sida la arko ugu dambeyn maxamed cabdulaahi farmaajo waa nin si wanaagsan uga faa'iidaystay saameyn mar keliya soo martay oo ahayd inuu noqday ra'iisul wasaare ee Soomaaliya xilligaasi oo dad badan ay ku amaaneen sida wanaagsan uu dalka u maamulay waa gaag saaxiibyaal intaana waxa ku dhan tusmadii yarayd ee aan uga hadlaynay saameynta siyaasadeed ee farmaajo ku leeyahay shacabka Soomaalida intaynu mar kale kulmi doono waa yaan la Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato si aad u hesho muuqaallo